wejigii labaad ee heshiis u socday beelo walaal ah oo dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Mutabaan. Dagaalka beelaha u dhexeeyey ayaa geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale barakacay dad aad u fara badan oo ku noolaa deegaanka madax maroodi oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Mutabaan ee gobolka Hiiraan. Ayaa odayaasha labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay waxa ay kala qaateen magdhow ku aadan dadkii iska dileen iyo xoolihii iska dhaceen inta ay socotay colaadda. Gogoshan waa gobol nabadeed, nabaddii loo dhigana waa lagu guuleystay, waana la soo dhaweeyey labada garabba, Baxayna Xasan iyo Ree Agoon Cabdalle. Halkan waxaa maaragtay lagu maqaabileeyey oo looga kala magqaatay oo looga heshiiyey 9 qof oo shanina dhinac tahay oo ay ka dhasheen Baxayna Xasan, laguna lahaa Agoon Cabdalle, 4 ay ka dhasheen baada mataqaan sanatalisa halkan joogay Baxayna Xasanna lagu lahaa. 9 qof waa lagu heshiiyey, waa lagu kala magqaatay, waan u kala wareejinay. Nabaddan waa maaragtay aad iyo aad shacabku soo dhaweeyeen. Magacaygaani waxaa la yiraahdaa Nabad Faarax Raad Kooshin, ku hadlaya magaca beesha Agoon Cabdalle. Weshaan maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey nabadgelyo muddo badan soo socotay oo gogoshii hore Mutabaan la dhigay, tana la dhigay madax maroodi loogu ballansanaay, sida hore loo sheegayna lagu kala qaatay 9 qofood oo 5 dhinac laga qaatay, 4 ay dhinac ahayd oo 4 ay ahayd Baxayna Xasan, 5 ay ahayd beesha Sanatalis ama Agoon Cabdalle laga rabay. Sidaasaa loogu gabagabeeyey. Gogoshaas waxaa hogaaminayay culimaoodiinka Shiqaal iyo beeshay Beejeeneed ayaa hogaaminayay. Waxaan leenahay iyagana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, guulimaha idinka gaarto. Zikriye Cusmaan Cabdizakke Soomaali, Urbaanta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.